subaxnimaha arbacada taariikhda ku asteysan tahay 28-ka bisha abriil 2020 qodobada xiisaha badan ee subaxnimada daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo weli magaalada Muqdisho ka soconaya xilli xubnaha mucaaradka ciidamada taabacsan ee midtida guddoodsana ay sameysteen aag cusub oo difaac ah haddaba suurtagalnimada iyo sidoo kale wararka sheegaya dhaqdhaqaaqooda ee balaariyan iyo xoogaha rasmiga ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Muqdisho ka socda waa daawo doontaan sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu hortegayaa maalin sabtida ah baarlamaanka Soomaaliya si uu ula wadaago xaaladda soo kortay kadib khudbad uu jeediyey iyo kaga hadlay xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale sheekadii muddo kororsiga haddaba baarlamaanka iyo sidoo kale muddo kordhintii halka ay ku dambeysay iyo sidoo kale waxa uu ku yidhi shaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa daawo doontaan Puntland iyo Jubbaland oo aadag ayay soo saareen xaaladda Muqdisho ku qatantay iyo sidoo kale suurtagalnimada in dib loogu laabto teendhada FSUni oo wadahadaladii ka socday dowladda hore u sheegtay inay fashilmeen qorqorna waxa uu sheegay in galmudug mowqifkeeda markii hore buu ahaa inay ka soo horjeesto muddo kororsiga wareysi uu bixiyey kadib warqadii ay soo saareen isaga iyo hogaamiyaha Hirshabeelle kamamada qaramada midoobay Mareykanka iyo midowga Yurubna waxa ay bogaadiyeen dabaha kale siyaasadda Soomaaliya soo wajahay xilligan maadaama dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen inkastoo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho weli ciidanka dowladda iyo ciidamada mucaaradkana ay isku fadhiyaan qodobadaasi kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaa daawo doonta haddii tahay markii ku horeyso soo booqatay channelka fadlan subscribe noosaar muuqaalka la gray gambreka furo mahadsanid ayaan ku raacinaynaa Ramadaan uu kariim isku soo noqod wanaagsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan waxna ciidamada mucaaradka ay sameeyeen difaaca cusub aagga xaafadaha ku teesan Fagax, Tufiiq iyo meelo ka mid ah isguiska Sanca ayay difaacyo horley ka sameysteen ciidamada militariga guddoonsan ah ee muddo korinta diidana isla markaana mucaaradka sida aadka u taageersan waxaa la soo dhigay sawir iyo muuqaalo ciidamadan oo gaadi dagaal iyagoo infantry ahaan u socday isla markaana cala tuur dhigaya meelo ka mid ah isguisyada muhiimka ah ee magaalada Muqdisho dhinaca waqooyi waxaana isguiska Fagax meelo ka mid ah cara ay ku jireen iyaga oo sheekada sii adkeeyey hubruursi xooggan ayaa socda maadaama ay sheegeen xubnaha mucaaradka in aan la isku hadli karin dowladda Soomaaliya isla markaana wax walba ay ka imaan karaan iyada oo taasi ay jirta haddana kacdoonka iyo barakaca ka jira magaalada Muqdisho ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysasho shacbaxaya maadaama la isku fadhiyo magaalada meelo ka mid ah oo furin ay u egtahay isguiska dabka meelo ka mid ah sacadihii lasoo dhaafay xabado ayaa ka yeerayay maadaama meelahan sidaas uga fogeyn ay joogaan ciidamaha ka amar qaata mucaaradka oo ah military guduudsan lama oga xaalka xilligan sida uu yahay marka laga reebo jawiga uu degan iyo abaabulka kale ee socda balse waxaa loo dhegtaagayaa sheekada halka ay ku biyo shuban doonto madaxweyne maxaa cabdulaahi farmaajana war ayaa kasoo baxay oo ku aadan arrinta doorashada iyo sidoo kale in dib ugu laabanayo baarlamaanka madaxweynaha soomaaliya maxaa cabdulaahi farmaajo ayaa jeediyey khudbad uu ballan qaaday saacada ka hor waxaana maamul goboleedyadii uu taabacsanaa ama taabacsanaa isaga ee Hirshabeelle iyo Galmudugga ay kasoo horjeesteen muddo kororsiga uu baarlamaanka sameeyey 12-kii bishan abriil aan ku gudajirno madaxweyne farmaajo ayaa ugu horeyn weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada qaar iyo dowlado shisheeye uu sheegay inay caqabad ku yihiin dalka oo doorasho nabdoon ka dhacda se waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo baaqyadii sacadii la soo dhaafay soo baxay kaga aadanaa arrimaha muddo kororsiga shacabka Soomaaliyeed waxay kala ogaanayaan cidda ka shaqeynaysa in aysan doorasho dhicin dowladnimo la burburiyo ee cidda u helinaysa nabadda qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu khudbadiisa ku yiri Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda fowdu nagu soo hayo hortagi doono xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si uu mar kale u horgeeyo arrimaha ku soo kabay doorashooyinka dalka
maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib tahay in aan isku dheelitiro heshiiska siyaasadeed ee horey loo gaaray iyo sharcigii ugu dambeeyey golaha shacabka meelmariyeen waxaa maalinta sabtida ah hortegaya golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya si dalka dib loogu celiyo hanaankii doorasho ay ku heshiyeen madaxda federaalk iyo dowlad goboleedyada kaas oo ah heshiiskii doorashooyinka sebtembar 2020. sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa saxiixaya heshiiskii 17-kii sebtembar ugu baaqay in ay shir deg deg ah isugu yimaadaan si loo saxiixo qodobada harsan iyadoo aan lagu xiriirin wax shuruud ah si loo gudagalo hirgelinta doorashada. anugu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho aan shuruudo ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiiskii hore loo gaaray 17-kii sebtembar 2020 iyo talabixintii guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2020. madaxweyne farmaajo ayaa ugu dambeenna ugu baaqay dhinacyada Soomaaliyeed inay joojiyo wax kastoo dalku u horseedi kara xasilooni daro, isagoo faray hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimada iyo badqabka shacabka abrimageedada ah, islamarkaana laga fogaado wax kastoo dhalin kara qalqal amni shacabka Soomaaliyeedna. waxa uu sheegay in arrinkaasi looga baahan yahay inay ku garabsiiyaan ciidanka qarabka sida intaasi kadib qoraal ka soo baxay xafiiska gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xildhibaanada ay sabtida kulan leeyihiin, islamarkaana kulankaasi lagu baaqay dhammaan xildhibaanada inay xaadiraan. lama oga kulanka sabtida ee golaha shacabka waxa ka soo bixi kara maadaama dhinacyada siyaasadda xilligan hadal kala duwan iyo sidoo kale jawi kale oo siyaasadeed ay bixinayaan. markaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland qoraallo ay soo saareen waxa ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan qoraalladii ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Puntland ayaan ku bilaabayna. waxa ay ku bilowday qoraal ay soo saartay Puntland waxay ka xuntahay dhacdooyinka amni dara ee ka dhashay dagaaladii Muqdisho ka dhacay maalmihii la soo dhaafay, waxaana cid walba waxyeelo gaartay ay uga tacsiyeysay. Puntland waxa qoraalkeeda lagu yiri waxaan ku baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ay quseyseen dib loogu laabto wadahadaladii doorashada si heshiis loo gaaro fulinta heshiiska 17-kii sebtembar 2020 in uu hor yaalo, islamarkaana howsha loo baahan yahay in la qabto iyadoo ku dhacaysa si nabad ah wada ogolna ah. Puntland waxaa lagu yiri qoraalkeeda waxay ugu baaqaysaa midowga musharixiinta siyaasiyiinta ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha bulshada ah inay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidii looga miran dhalin lahaa qabsoomidda doorasho wada ogol ah. dhanka kale, Jubbaland waxaa warqadda ka soo baxda lagu sheegay inay soo dhoweynayso go-aanka ay qaateen Galmudug iyo Hirshabeelle kaasoo ay ku diideen muddo kororsiga ay sheegeen sharci darro ahaa, islamarkaana doorashada waxa ku saabsan ay u aaminsanyihiin heshiiskii 17-kii sebtembar oo keliya. Jubbaland waxay ciidamada ugu baaqday sidoo kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi inaysan fulin haddii la siiyo amaro hareer marsan sharciga, islamarkaana aysan ku minmin siyaasadda. markan Axmed Cabdi Kaari qorqor wareysi uu siiyey V O A da wuxuu kaga hadlay arrintan soo korortay ee muddo kordhinta ay ku diideen isaga iyo sidoo kale Hirshabeelle hogaamiyaheeda Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. waxaana uu yiri waxaan rajaynayaa in dhibka xilligan ka jira Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho in xilligan intan uu ku istaago, balse waxaa labood og yahay mowqifka Galmudug ee kaga aaday muddo kordhinta in markii horeba banaanka uu yaalay islamarkaana hore aan u qorsheenay in danta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku jirin in aanan ka shaqaynayna. waxa uu yiri madaxweynuhu aragtidiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayuu leeyahay, marka anaga mowqifkeena ayaa qaadanay iyo sida ay nala ahayd ayaan wax u soo gudbinay oo mowqifkeena ayaan soo bandhignay. taasina madaxweynaha jab kuma ahana oo isagana waa in mowqifkiisa siyaasadeed uu gudbiyaa. haddaba qaramada midoobay iyo dowladda Mareykanka waxay bogaadiyeen go-aanada ay qaateen dhinacyada siyaasadda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble, maadaama Muqdisho fariimo xun ay ka imaanayaan islamarkaana laga baqdin qabeyn dagaal mar kale uu ka qarxo. xafiiska UNK ee Soomaaliya waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wuxuu la socdaa
abyaanada ay soo saareen qorqor guud laabay maxamed xuseen roble waxayna cadeynayaan mowqifka beesha caalamka ah ee wada ogol in loo yahay muhiimna u tahay doorashada hanaanka soomaaliya ay ku qabsoomayso waxaa fulinta qaramada midoobay lagu sheegay in keliya heshiiska 17-kii sebtembar inuu yahay mid isla qaateen dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada kaasina lagu shaqeynayo waxaana dhammaana dhinacyada loogu baaqay in gacanka hadalka ay ka laabtaan islamarkaana dib wadahadalka loo amaqaado dhanka kale safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa bogaadisay tallaabada ay qaadeen madaxda kale ah qorqor cali guud laabe roble waxaana lagu yidhi waxaan ku borinaynaa maxaa cabdulaahi farmaajo inuu aqbalo waddo kasta wadahadalkii nabadda ah islamarkaana uu soo gebagabeeyo howshan kale oo faraha uu kula jiro dhanka kale wakiilka midowda yurub ee soomaaliya nicolas barlanga ayaa isna fariyeyna ku qoray bartiisa twitterka waxa uu ku ammaanay dhirnaanta ay muujiyeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo maamulada hogaamiyaasha maamulada galmudugga hirshabeelle ee ku saabsan in doodasho wada ogol ay waddanka ka dhacdo barlanga ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meel uga banaaneyn soomaaliya jidka keliyana u furan uu yahay wada hadal doorasho wada ogolaana in dalka ay ka qabsoonto guddaan qodobkaas u dambeeyey warka subaxka aad ku maasan tahay daawashadaada haddee tahay markii ku horeyso aad soo booqato jarnaalkan fadlan sabskribe nuusaar muuqaal kale greg gambrerka furo si xoogaa halkan aan soo gelino waqti weliba aad ula socoteed intaa kulmi doono warceenkan oo kale intaa nabadgelyo ramadaanul kariim.